mahad leh maanta isukee keenay dalkeygii iyo dhulkeygii magaaladeedii ceergaabo boqorada jiif caaqilka xildhibaanada haweenka dhalinyarada dhammaantiin wayn salaamayaa waana ku mahadsan waqtiga xaadirka inta kowdii duhurman joogno duleedka magaalada ceergaabo waad ku mahadsantihiin waqtiga xaadirka aad inala joogtaan intaa ka bacdi gudaha xisbiga wadani gobolka sanaaka dila yarhado magaalada ceergaabo laf dhabar buu yahay xisbiga wadani annaguna saasa laf dhabar dibadda unahay haddaan qaalaamaha dibadda nahay 207-kii laamood koobkeedu waa sidnaa waan ka soo xoreynay labada xisbiga kale maanta waxaan joognaa ceergaabo guusha doonay la wadaagno koobkii gudaha inan qaadno hawsheedina waa gabagabo 7 cashaa nooga haray waxaan leeyahay gacan maha isqabanno tekniga iyo caqligii lagu wadayna waa haynaa insha allahu tacaala farxad weyn bay tahay maanta inaan kiin kala qayb galo howlihii 7 cashe ugu dambeeyey anigoo kormeelka kasoo bilaabay hadday noqoto Hargeysa Boorame Burco Barbara Laascaanood xalayna ku marayna Laaxudin saaka kasoo galnay Ceelfoyna soo galnay intaa howlaha xisbiga la soconay dibadna saasan u ogeyn gudihiina wayn la qabanayna aad iyo aad baad noo sharafteen ilaahayn sharafo ilaahayn karaameeyo hawshu waa noo dhowdahay beritina waa xafladeenna weyneyd insha allah xaalkiin waxweyn bedeluu waa bedeluu waa bedeluu halkaas.